maamulka gobolka iyo degmada Berbere iyo mas'uuliyiinta wasaaradda diinta iyo waqafta ee gobolka Saaxiil iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan ayaa maanta ka qayb galay furitaan ballaaran oo loo sameeyay masaajid weyn oo laga dhisay bartamaha magaalada Berbere. Masaajidkan oo maanta salaadii ugu horreysay lagu tukaday salaadii Jimcaha ayaa waxaa si weyn uga soo qayb galay dad aad u tiro badan. ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyay xafladdii lagu furayay masaajidkaasi guddoomiyaha gobolka Saaxiil Maxamuud Cali Salamaan Rama ah oo isagu si weyn ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay hawlaha dhismaha masaajidkaasi. kanahana waxa uu si weyn ugu mahadnaqay qoyska soo dhisay masaajidkaasi oo degan dalka dibaddiisa islamarkaana iyagu ka qayb qaatay dhismaha masaajidkaasi. waxa uu sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxiil uu mahadnaqay duqa degmada Berbere oo uu tilmaamay in uu ku deeqay dhulka laga dhisay masaajidkaasi. ilaahay sadaqadii dadkaas sadaqada la baxaya ama dabadaha joogaan ama gudaha joogaan ama wanaagga ku tabarucaya masaajidada dhisaya ilaahay ha ka abaalmariyo. ilaahay waxay ugu talagaleen ha uga aqbalo. ilaahay waalidiintooda ay ula niyoodeen ilaahay ha gaadhsiiyo. intaa runtii waxay raacaa masaajidkani shantii masaajid ee Ramadaanta oo dad shantaba dad ku deeqeen. kii airportku weyn oo soo dhammaaday alxamdulilah wiiggii horena furnay kana maanta waa kan. iyaguna si weyn halkaasi hadal oo kala duwan uga soo jeediyey duqa degmada Berbere Cabdalla Maxamed Cali oo isaguna ka warramay masaajidkan iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in loo camiro isla markaana lagu tukado salaadaha shanta waqtiba. waxaana uu dadka u soo jeediyey inay masaajidkaasi ay ka faa'iidaystaan isla markaana ay dhowraan. runtii waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa uguna mahadnaqayaa caailada dhistay masaajidkan oon iyagu maanta idala joogin oo degan cariga Ingiriiska ina soo wakiishay inaan masaajidka furitaankiisa xafladda u samayno. caailadaas waa reer London, waa reer Maxamed Ismaaciil Guuto Xume iyo reer Ibraahim Xuseen Dhegaweyne waa caailada runtii caan oo la yaqaano oo ilal khayr ah. isaguna sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeediyey isudwaha wasaaradda diinta iyo waqafta Sheekh Salamaan Siciid Cali. dowladda maal gelisay ee maalkeeda ku tabarucday masaajidkan ku dhistay caailadana waxaan leenahay ilaahay ku urursan ee janna ilaahay ku urura allah idinka yeelo dembigooda kuu dhaafana allaha ka yeelo xasanaad iyo nicmo kuu ilaahay u ka siiyana allaha ka yeelo. waalidiintoodii dhimatayna ilaahay ha ugu naxariiso ilaahay xasanaadka u bilaabmay ee maanta farxadda muuminiinta ay la badan tahayna ilaahay iyagana ha kaga farxiyo qubuurahooda waalidkooda dhintay qubuurahooda allaha kaga farxiyo. ilaahay waxaynu u weydiinaynaa kuwooda nool la ilaahay khaatimada allah ha u hagaajiyo ilaahay khaatimada ha u hagaajiyo. masaajidkan ayaa noqonaya masaajidka labaad ee toddobaadkan aynu ku jirno laga furo magaalada Berbere iyadoo ay sidoo kalena ay jiraan masaajido hadda gacanta lagu hayo isla markaana la soo gabagabayn doonaan bilaha fudud inagu soo haya. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Berbere.